Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam waa la xiray, waxaana lala xiray laba dhalinyaro oo kale. Nebi Yuusuf wuxuu ahaa mid qurux badan oo qalbi qurux badan leh. Sidaa oo kaleeto, iyadoo sidaa ay tahay, waxaa laga soo bixiyay xabsiga labadii wiil asiga oo ku jira, uuna ku haray xabsiga ayaga gadaashooda dhowr sano. Midka koowaad waxaa loo soo bixiyay si uu u noqdo shaqaalo, kan labaadna waxaa loo soo bixiyay si loo dilo. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam wuu soo baxay waqti dheer kadib si uu u noqdo boqorka Masar. Way soo dib dhici kartaa guusha si ay abaalmarinta kuugu badato.